xogayaa xidhiidhka gobollada ee xisbiga mucaaradka ee waddani ahna xubin sare oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbigaasi cabdilaahi maxamed cabdilaahi dahab oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee star ayaa waxa uu ku eedeeyay guddida gurmadka abaaraha somaliland in sidii la rabay aanay ugu gurmin dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanada bariga somaliland waxaa nasiib darro ah oo runtii wax lala yaaba ah ilaa hadda gacantii looga baahnaa xukuumadda iyo guddigii abaaruhu midna ma gaarin dadka waxa weeye in yar oo wasiirka lacagta uu sido oo gaari yar saaran oo dawo yar ama roodhi yar ama waxaan qiimo lahayn oo dadka lala dhex marayo oo aanu la yaabnay runtii aada ula yaabnay ayay ku sheergareynayan oo dadka ay u geynayeen waxay ahayd gurmadka noocan oo kale ah in ciidamada noocyadooda kala duwan la geeyo dadka la daadgureeyo biyo loo geeyo cunto loo geeyo lacag badan bay reeskareeyeen guddiga abaaruhu lacagtaas inay hore u gaadho inta aanay roobabku iman oo xoolaha inta kale ka layn waxay dadka in la badbaadiyo roobabku inta aanay dadka inta hadhay aanay ka layn insha allah roob baa da-ayo ilaahay idinku eegi maaye eh dadka waxoodii gaarsiiya waxa dhacday in yar bay qolada kulmiyo maalintii hore naga horreeyeen waxbay yara geeyeen wixii ay geeyeen dadkii way ka cawdeen oo waxay yidhahdeen gacmo khaldan bay ku dhaceen taasoo kale abaartii hore galbeedkana ku dhacday dadka in la xisbiyeeyo ma aha marka ay taagan tahay arrintu abaar taagan tahay insha allah waxaan rajaynayaa sidaa inay ka bedelaan anigu hadda xisbiga kulmiye abaarta kulmiyaa loo bixiyay horta oo dad badan bay isugu yimiyo oo abaar dad kala duwan isugu yimaadeen abaartan kulmiyana ilaahay naga dulqaado cabdilaahi dahab ayaa sidoo kale ku eedeeyay xisbiga talada somaliland haya ee kulmiya inuu faragelin ku hayo xisbiga mucaaradka ee waddani isagoona tilmaamay inuu soo adeegsanayo xubno ka tirsanaa xisbigaasi oo laga caydhiyey dhowaan dowladnimadeenna ugu qaalisaneed baa dhibaato ku jirta dhibaatada ay ku jirto waxaa lagu ciyaarayaa shuruucdii dalka lagu ciyaarayaa xisbiyadii baa lagu ciyaarayaa waxaa lagu ciyaarayaa wada shaqayntii iyo doorashooyinkii dimuqraadiyadii habkii mataqaanaa wanaagsan ee xadaarada ahaa ayaa xisbiga kulmiye uu u tafaxayta oo burburinaya dhaqamada uu ku dhaqmayo ee ah iminka nin xisbigaba laga saaray oo ka baxay ogyihiin iyagoo wasiirra ah inay howlgalaan oy ururiyaan oy ka howlgalaan oo isaguna wuxuu doono u sheegto axmed muumin seed iyo gabadha hinde la yidhahda labadooda xisbiga waa laga eryay meeshu ma aha waan joogayaayo qasab maaha haddaad jeceshahay markii hore aad joogi lahayd labadoodaba waa laga saaray halkay kallad haystaan waxa weeye waa halkii ucud burburisay weeye waa halkii burburisay kulmiyahay hore burburisay weeye dhinaca kalena xogayaa xidhiirka gobollada ee xisbiga mucaaradka ee waddani ayaa xukuumadda somaliland ku eedeeyay inay raalli ka tahay hadal ka soo yeedhay safiirka dowladda dalka turkiga u fadhiya magaalada muqdisho oo sheegay in dowladdiisu wadahadallada ay dhexdhexaadinayso ee ka dhexeeya somaliland iyo soomaaliya ay ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen midowda labada dal isagoona mar kale cabdilaahi dahab ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi dimuqraadiyaddii dalkan dowladnimadiisi waa lagu soo duulay waa la baabi'inaya waa maqlayseen turkigu muu barbarin wuxuu yidhi waxaanu wada hadalka soomaaliya iyo somaliland u wadnaa oonu isku ognahay waa midnimada soomaaliya taasaa aanay dowladdu weli ka jawaabin oo ay raalli ka too wadaa waxyaalaha aanu ognahay ee faraha badan ee qarankan haysta ayay ka mid tahay dhibaato badan baa jirta qarankan mashkilad baa haysata wuxuu u baahan yahay gurmad buu u baahan yahay waayo dowladnimada waxa ugu weyn aynu haysanna weeye burburin baa lagu wadaa hadday sidan ku socotona dalka dhibaata haleelaysa insha allahu ilahay dhibaatada hanaga badbaadiyo cabdiraxmaan cabdilaahi fantastic star tv hargeysa